macnaheeda ha moodin inaad guddoontay aqoonsiga guuldarrada. Inkastoo ay aadamuhu ka siman yihiin jacaylka ay u qabaan dhadhanka guusha, haddana way dhib badan tahay u adkaysiga dacarta guuldarradu. Waana hubaal sirta kala duwanaanshaha aadamaha inay tahay middaasi. Mar walba oo marin kugu soo xirmo, isku day inaad xal u heshid sidii aad u heli lahayd marin kale, kaasoo kugu sugaya halkaad hiigsanaysay adigoo aan dhimayn xawaarahaaga. Dad badan ayay seeteysay tijaabada guuldarradu goortaas ay ku laabeen gacmahooda albaabada guusha. Kuwaasi ayaa ah guuldarestayaasha dhabta ah, iyagoo u dhow guusha ayay isku dhiibeen mawjadaha niyadjabka markaasay wajaheen guuldarrada dhabta ah. Muhiim ma ahan inaad guusha aragtid, laakiin waxaa muhiima inaad isku daydo inaad cagta saarto waddada guusha, dadaalkeedana aad la timaado. Mana aha in dadka adiga kula midka ah uu adduunku fiiro iyo la dhaqan gaar ah idinla dhabar taagan yahay, sharafna waxaa kugu filan inaad aqoonsatid caqabadaha kugu guddooman oo keliya. Inaad albaabada guusha qaraacdo waxay ku xiran tahay hadba xakamaynta naftaadu intay la eg tahay. Dadka nolosha guulaha ka gaarayna waxaa la ogaaday guulihii ay gaareen inay sabab u ahayd tii ay naftooda ka gaareen. Harry Truman ayaa laga hayaa oraah ahayd markaan akhriyay tagta nololeedkii raggii qiimaha badnaa, waxaan ogaaday guusha ugu horreysa ee ay gaareen inay ka gaareen nafahooda. Hagidda naftooda ayaa dhammaantood wax walba ugu horreysay guusha. Arxandarrada adduunku iyada oo huwan caqabadaha nolosha ayay dadka turunturod siisaa, markaasaa qofba si uga falceliya. Shakhsiyadda ugu geesisan waa midda garata, waxa tanqantakhaynaya dabadeedna isxakamaysa. Marka aad ku guuldareysatid guur, ha moodin in guur oo idilaad ku fashirantay. Marka aad ku guuldareysatid helidda shaqo aad in badan u hanqaltaagaysay, ha moodin inaadan shaqo helin. Marka aad imtixaan ku guuldareysatid, ha u qaadan inaadan weligaa imtixaan ku guulaysanayn. Ogow in noloshu ay gadaalkaaga soo riixayso mawjado caqabada ah oo ku quusinaya. Isku day inaad ka gabato, dulqaadna u yeelato. Ogow in guuldarradu ay tahay tijaabo, aysanna ahayn gabagabo iyo gunaanadka noloshaada. Ogow in guuldarradu ay tahay madal, ee aysan ahayn dagaal. Ogow in guuldarradu ay tahay xilli, ee aysan ahayn dhammaadka waddo. Oraah ayaa jirta oranaysa guuldarradu waxay ku bartaa guusha. Ku raaxayso guuldarrada kadib marka aad baratid, kuna dadaal sidii aad ku ogaan lahayd dhibicda iftiinka ee mugdiga ku dhex jirta. Guuldareystaha dhabta ahi waa kan hankiisu ka daalo ku celcelinta iskudayga iyo ogaanshiyaha wixii ka qarsoon. Labeenta ugu hilinka culus ee labeenaha dhismaha guushu waa tan guuldarrada iyo qarsoonaanta. Guuldarradu waa laba nooc, mid ku timaada fakar aan lahayn fal, iyo mid ku timaada fal aan lahayn fakar.